maamulka iyo qaar ka mid ah shaqaalaha shirkadda korontada Ambalaydhka ee magaalada Berbera ayaa maanta si wada jir ah shir jiraad ugu qabtay xarunta warshadda Laydhka ee magaalada Berbera ay ku leedahay magaaladaasi. Ayaa waxay beeniyeen hadallo maalmihii ugu dambeeyey uu saxaafadda mariyey ogeyaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka u cid Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax, waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay madaxa shaqaalaha shirkadda Laydhka ee magaalada Berbera Naasir Maxamed oo isagu ka warbixiyey hadalladaasi kasoo yeeray xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ugu cid. Hadal ka soo yeeray gudoomiyihii hore gobolka Saaxiib Mr. Ramaax Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax, taasoo laba qodob oo sheegay in shaqaalaha saacadaha soo qora ay yihiin Kenyati iyo masaajidada magaalada ka baxa oo yiri waa lacag baa laga qaadaa, waana 23 masaajid. Labadaa qodob ma doonayo inaan ka hadalno. Shaqaalaha horta Kenyati ma aha, shaqaalaha saacadaha soo qora waa matriidino oo 11 matriidin bilashan iyagaa qabiya, saacadan iyagaa soo qora. Mana aha Kenyati ayada waa kuwan fadhiyo dayga ka warbixin doono, taasoo aan waxba ka jirno, taa waan beeninaynaa. Waxa kaloo iyadana beeninaynaa masaajidada uu 23 masaajid ku sheegay uri lacag baa laga qaadaa. Wax masaajidada oo lacag laga qaadaa horta ma jiraan gebi ahaantoodba. Isiyada bisha Ramadaan kuwaas ciddii soo dalbataa iyada lacagta iska bixisa mas-uuliyaddeedana qaada, si masaajidada laytanka iyo marawaxadaha iyo wixii la halmaala shirkadaa bixisa lacagna lagama qaado. Waana 74 masaajid ayaa ku yaalla magaalada Berbera. 2015 ilaa 2019 bishan shanaad aynu ku jirno, lacagta lagu dalacay masaajidada 74 masaajid waa 590,266 oo dollar weeyaan. Shirkadan ayay darafteeda too wax lacag ka bixisay ma jirto iyadaa siisa masaajidda lacagtaas isiin laytikaas lacagta yaraa bixisa. Cabdillaahi Cajab oo isaguna ka mid a maamulka sare ee warshadda Laydhka ee magaalada Berbera ayaa waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay hadalladii uu Ramaax warbaahinta mariyey ee ku saabsanaa Laydhka magaalada Berbera. Maxamuud Cali Saleemaan ayaa intii dhowito wuxuu soo qaaday shirkadda laba qodob oo ahaa in shirkadda Laydhku ay masaajidada ka qaado lacag. Waxaan leeyahay arrintaasi waxba kama jiraan, waana arrin ka fog runta, waayo in ka badan 84 masaajid ayaa ku yaalla magaalada Berbera. Masaajidadaas shirkadda Laydhku waxay siisaa lightinka, waxaa marawaxada kuleelaha soconaya, waxaa laambad baxaysaba, lacag lagama qaado, saacadana waa ku xidhantahay. Oo marka dib loo eego intii shirkaddu ay maamulka haysay halkan ilaa 2015 ilaa iyo maanta, waxa weeyaan saacadahaasi waxaa dhex maray lacag ka badan 500,000 oo dollar oo aan cidina wax ka weydiinay masaajidda, waayo mid kasta waxaa loogu xiran saacad. Marka taa arrintaas xagga masaajidada dumarka ay soo gasho bisha Ramadaan, masaajidada qaarkood ayaa samaysta, ayaa gashada AC shita inta Ramadaanta, qaarna way sii wataanba. Marka hadda arrinta AC-gu waa gaar, laakiin wax la yidhaaho ay shirkadda ka qaado masaajidada haba yaraatee ma jirto. Talabaad oo ahayd in inamada materialiska laada saacadaha soo qora ay yihiin Kenyati ay yihiin, arrintaas waxay u sheegay gudoomiyaha been cad oo runta ka fog. Inamadii waa kuwan haraaga fadhiya halkan fadhiya, waa kuwaas waxa weeyaan waxay u ekaadeen reer Kenya, inamadu waa kuwa halkan fadhiya, kuwaasaa soo qora. Magaaladuna waa ogtahay, magaaladuna way ogtahay, annaga dadweynuhu lagama soo cabto, lagama soo cawdaan, xiriir wanaagsan baa naga dhexeeya, si wanaagsan baan u wada shaqaynaa.
qaar ka mid ah shaqaalaha qora saacadaha lay ee magaalada Berbera oo iyagu halkaasii ka hadlay ayaa sheegay inay yihiin shaqaalo u dhashay Soomaaliland balse aanay ahayn shaqaale ajnabi ah oo hore u tilmaamay xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka wuxuu yidhi inay shaqaalaha shirkadaasi u shaqeeyaa yihiin ajnabi iyagoo ka hadlaya shaqaalahaasi ayaa waxa hadaladoodii ka mid ahaa waxaan leeyahay mudan ninkaana soo dhaleeceeyay ee yiri materialist waxa weeyaan nimanka riyaatiya inaan ahayn nimo ardaydi ka baxday gobolka ee materialist ee magaalada ahaa ee u dhashay ee magaalada reer Soomaaliya ay yihiin ayaynu leenahay mid labadood ku nuu gaftay waxaan leeyahay nuu tiri riyaati baa tihiin anigu ma nihiin waxaan nahay dadkii u bixii magaalada ka soo baxay iskuulada ka soo baxay jaamacada ka soo baxay inaga wada garanaysid taasoo de meel ka dhac weyn noo geystay hadoon nahay dhalinyarada ka shaqeysa shirkadda leerka Berbera gaar ahaan qaybta materialinka ta gudoomiye waxaan leenahay waxaad ka mid ahayd madaxdii gobolkayaga waxaanu kaa sugeynay kamaan sugeynay anagii dhalandoorsa nagu ridoodna tiraahid waxaad tihiin maxay ahayd kiriyaati waxaanu kaa sugeynay inaadna tiraahid maxay ahayd aadna dhiirigelisid noo timaadid maxay ahayd ta dhalinyarada yar baan nahay Xamse Jaamac Xuseen Xamse Woowo Star TV.